اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحن رأى مركة ورأينا الحينا جمهورية فدرالك قدوك الله وضع أقل صاحب بضي رئيس الوزراء ميوغ قلام من وضع قرنك ميوغ مشرحين تا باش عالم يقفل با برتكول كوالك بكوشو وينا وكسلام وسلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعلا وحان أودي إني إن ومركي هوري يعني شكو دي إن هلغف الله الله صوت وعدتك وقت جاء ذو ديرا لكن وحي كيف سوي دي إني إنو ذاك لموتي وقفل معها عند الليلة وحاه بالا دولة نمضى الصوماليا ومن نقول مرحلة لا ذاك يعقب الله بلانا صومرتي وباها مروا البين الله ترو هدي أينان gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo nooca ay u soconayso oo nooca baarlamo doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaana waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan aad u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wada tashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan doorasho ku dhacdo kalsoonida dadka la soo celiyo taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damac ah dhibaataa dhacaysa iyo maxaa dhacaya see wax u dhacaya. Waxaan ka cudurdaaraynaa inayna mar dambe inagu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay. أنا أمها علينايا لامها أمنية يعني إذا ماذا قلب كسي قودهان إلى آدي حكميين إلى عليين نودا كونونا قلين حالات عليك تاس معنى هذا وحن نقول يا وحا أن كيف كريناي والله إسقبان سياسة بالغو ترى وحبضان بالله إسكي غريمان يا لكن بيس كونو يهي ودا كان إنا قرارينا ودا كان كنا والله متكو يهي وحان كمدها كم لفاقة aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan laysu qabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imaanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer degenaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya dadkuna erayada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxba la soo maray oran intii laga gudbo maanta iyo mar walba aynu soo qaadano dowladnimadeenna meeshaan aadayno seen hore ugu soconaa intaa ay ku dhammaato iman muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo sababto waxaan soo marayna waa wada garanaynaa waddankeennu midku yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahadcelinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaq